waxa magaalada Hargeysa kulan ballaaran ku qabsay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland. Kulankani oo lagaga hadlay arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale kulankii dhexmaray guddida komishanka doorashooyinka iyo golaha gurtida Soomaaliland. Anwar Cabdiraxmaan warsame gudoomiyaha ururada dawliga ah ee Soonsaf oo u hadlay ururada bulshada rayidka ayaa sheegay kana warramay kulankii dhexmaray guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale golaha gurtida, kaasi oo uu sheegay inaanay wax saansan doorasho ah ka muuqanin kulankaasi, isla marahaantaana ay ururada bulshada rayidka ay ku baaqayaan in guddida komishanku ay iscasila xilalka komishanka iyo qarankana ay hayaan ay ka degaan si xal loogu helo doorashooyinka dibudhacoodu soo noqnoqonayo. Muuqatay in ay fashilantay waqtigii doorashada la qaban lahaa. Doorashadii Soomaaliland ka dhici lahaydna ay mustaqbalkeedii gudmadow ku dhacay. Waxaanu soo jeedin lahayd ama ay noola muuqataa haddii aad garsoore tahay oo aad cid u garsoorayso, haddii dhinac ka midii kugu kalsoonaan waayey ama ay dhammaantoodba aad ka weyday wada shaqayn guddiga doorashooyinka, waxaan u soo jeedinaynaa inaanay waqtiga ka luminin ummadda iyo qaranka ee ay guddiga doorashooyinku banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan si ay doorasho u qabsoonto. Waxa ay dhacday inay doorasho waddanka ka dhici weydo waxaa suurtagal ah amaba muxuu ahaa inoo cad in stabilitygii waddanka ama deganaanshihii xasiloonadii waddanka, horumarkii waddanka, jiritaankii muxuu ahaa ummadnimo inuu baaba'ayo. Jamhuuriyadda Soomaaliland madax meel la taabto ka sarreysa ma jirto. Dalku isagu maanta doortay, isagaa maanta masiirkii ummadda iyo taladii dalka loo daba fadhiya. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne bahashii adigee ku fadhidaa adaa lagaa doonayaa inaad go'aan qaadato, adaa lagaa doonayaa inaad doorashadii aad ballan qaaday waqtigii aad kambeynka ku jirtay inaad maanta qabato adaa lagaa rabaa. Madaxweyne cid kale oo dalka lagu hadlaynayo ama la odhanayo maanta ciddaasaa u maqan ama ciddaasaa jawaab laga sugayaa ma jirtay. Bahashu miiskaagay saarantay. Sidaasoo ay tahay, haddii aanu nahay ururadii bulshada, madaxweyne waxaanu baaq dheer iyo cod dheerba kugu soo jeedinaynaa in bulshadii Soomaaliland maanta adiga ay ku eegayso. Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Carlson TV, Hargeysa.